Wasiirka Wasaaradda Beero Dowladda Koonfur Galbeed ayaa yiri tababar dhowr maalmood ee dareeriyo xirfadii oo koorlanka qaaday dadka xanaaneeyo shinnida ee ku nool gobolka Baaya. Barnaamijkan oo ayaa qaban qaabaday Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowladda Koonfur Galbeed oo kaaladaha sayadda tiika munaasabaddan oo la akiiraayay tababarka waba gobro ku hayay. Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Mustaf Iido, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beero, mas-uuliyiinta hay-adda tiika, dadka ku shaqeeya xanaaneynta shinnida, iyo mas-uuliyiinta jaamacado dhiirrigeliya walaasaarowka dalka. Onkooreen waliba goobta ku hadlay qaar ka mid ah dadkii ku faa'iidaysatay tababarkan. May umahadnagaana khaasata sidoo kale may umahadnagay mego wasaaradda beeraha ee maamulka dowladda Koonfur Galbeed sidoo kale jaamacadda Zamzam oo nin qabata tababarkan qiimaga badan u dhigay iskaashatooyinka oo maybu deegaanka mayba ku faa'iidnay walbadan oo maybu eedan qiimo badan sida asmaga oo madaasay jinnada iyo malabka madaasay maybu eedan ku faa'iidaysado insha allah umuma may hajaane kaxda ahaanu ballan qaadanay hob ilaahay indiidna ilmigii walaanigaana tufkayga maybu aan iinsheeneeno maybu un niin dhiibeen. Barkun la qabaday run ahaantii tababar muhiim ah nin hay hadii aan oo ka hadalow magaca iskaashatooyinka ee shinnida tababarkun waliba ka faa'iidnay waxyaabo badan oo ka saabsan dhaqashada shinnida unoo horey ku kasaanay haddana waliba waha waliba kasii darsanay kasii ziyaadsanay cilmo kale oo una noo moqonay taasna aan ka mahadiyaana dadkii haqaban qaabiyey barnaamijkun. Tababarkun intiisa dareeri waxyaaba una ka faa'iidni haddii aan dhowr shay ku qaado waliba kuma daha qaabka casriga ee landhaqdo shinnida run ahaantii deegaankun waa deegaan hodan ah oo beero shinnida waxyaaba iskuulli waliba hodanka ah laakiin waliba muddo kuma oqonaha farsamadii iyo qaab dhaqashadii iyo kuma oqonayti taasna haddii una helni wasaarad iska taxluu jiyaasa barnaamijkaas in oo waliba waha dadhani hirta unayna tababaran nin qabada runaanti wasaaradda eedeedan kama hadayaana mas-uuliyiinta hay-adda barnaamijka taabagelyaasha iyo guddoomiyaha jaamacadda Zamzam University Dr. Aadan Cabdi Isaaq iyo Yoona Dijo goobta ku hadaleen. Annagoo hay-adda tika ah waxaan u sheegaynaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed wasaaradda beeraha iyo dhanka xoolaha iyo beeraha inaan sii wadi doono horumarkooda. Bu bölgede eskiden beri Somali'nin en güzel balının elde edildiği Baydova'da arıcılık geleneksel yöntemlerle ve oldukça düşük bir verimle yapılmaktadır. Onun kaladan lanwel bo bero idan dane o onkurite wasaaradda beeraha oo mas-uul ka ah dowlad goboleed Koonfur Galbeed beeraha oo shaqooyin badan qabata deegaanadan marka may fadaan in la iskaalada deegaankan la iska caawiyo iskaashatooyinka barnaamijkan ka faa'iideeyaan oo may la faday in qalabkii iyo walaalka faa'iideeyaan in wax ka saaran in horumariyaan tiknoolajiyada cusub la bari in qaabka dunida walaansaaradaas unuun walaansaarana malabkaas asaagsho kalena maana oo walanbaranayo in walbaran rajeen dhammaantiin oo onkuriyaan wasaaradda beeraha iyo hay-adda tika mas-uuliyiinta ka sareeya oo mararaagiyaga tinii ruwan iyo iskaashatooyinka oo mararaagi ka qayb qaadeen barnaamijkan fursad helen asaagin kale oo fursad nihala jar may faadaan in misidka la deersi tababarka la deersi. Mustafiido, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed oo munaasabadda ahiriyaan mahadnagay hay-adda barnaamijkan ku caawiyaasus oona daneeyayaalka barnaamijkan kala dardaarmay ini fikrado wanaagsan ay qusay walaasaarowka dalka iyo lukooyan wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa runtii anoo ka faa'iideysanaya fursadan beeraha markii laga hadlayo wax badan waxaan ka sheekeynay wax soo saarka dhulka laga beero galleyda iyo masagada iyo cuntada caadiga ah laakiin maanta waxaa jaanis noo ah runtii beerta shinnida inaan u taagannahay horumarkeedii haddee tahay sanaadiiq lagu horumarinayo shinnida. Shinnida marka waa laba nooc, marna iyadaa la beeraa oo la badiyaa, marna malabaa laga sameeyaa oo malabkeediyaa la beeraa. Marka macalinkii darsiga siinaya ardaydan waxyaalaha ay ka faa'iideen waxaa ka mid ah in shinnida naftirkeeda la badiyo. Shinnida deegaanadan waxay ka mid tahay deegaanada ugu badan malabka laga soo saara, laakiin dadka deegaanka waxay soo saari jireen malab. Malabka waxaa ka horreeya marka in naftirkeeda shinnida in la beero. Shinnida beeritaankeedii, qaabkii loo kordhin lahay, sidii loogu faa'iideysan lahay, cashiro tiro badan ay qaatay ardaydii runtii ka kala socday iskaashatooyin kala duwan. Waxaa u maleynaya inay yihiin 15 iskaashato loo dhammaystiray qalabkoodii sanaadiiqda ahay ee lagu keydinayay shinnida. Malabka caaggii saddexlaha ee 3 litr meeshan waxaa laga gadaa lacag $80.
isbayska ama meesha uu qaadanayaan sanduuqa waxa u maleynaa wax centimeter leeg oo aad u yar. Marka haddii qofka uu soo saaro isbuucii laba caag ama saddex caag uuna ka soo saaro hal geed oo beertiisa ku dhex taalla asagoo ka faa'iideysanaya aqoontii la baray, meeqa baahi uu dabooli karaa ama meequu soo saari karaa bishii? Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay waddamada ugu badan ee soo saara malabka ama ka faa'iideysta. Marka farxadeenoo tahay hay-adda TIKA oo runtii ah hay-adda ugu qaabishan ama ugu weyn ee Turkida xiriirka caalamiga ah inay maanta nala joogaan oo 2011-kii waddankan ku soo baxay xilligii ay ka jireen abaaraha, maantana u taaga runtii qayb ka mid ah horumarada deegaanada ka socda. Waxay muddo ka soo shaqeynayaan arrimaha beeraha. Wasaaradaha beeraha kala duwan deegaanada, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waxay ka kaalmeeyeen marar badan inay siiyaan iskaashatooyinka qalab, in shirkadaha oo abuurka soo saara ay garab istaagaan. Maantana waxay wax ka soo qabteen runtii arrimaha shinnida, oo aan rajaynayo wax soo saarkii malabka deegaanka caanka uu ku ahaa inuu kordho. Ardadii aqoontii ay bartay inay ka faa'iideystaan, iyagana ay sii baahi doonaan beerta shinnida. Shinnidu waa aan dhahay malabku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Nabiga Cali Sallallahu Alayhi Wasallam oo ammaana oo daawada ah. Marka haddii malab badan aad soo saarto, dadka xataa caafimaadkooda qayb ka mid ah waa ka kaafisay. Aada u mahadsan tihiin hay-adda TIKA, runtii aada ugu mahadcelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay sii wadi doonaan dadkii ka faa'iideystay runtu naftirkooda, iyagana inay sii kordhin doonaan aqoontooda. Anka dambeyn, wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed iyo qalabyasha la duban guddoonsadii beeraleyda gobolka Bay iyo dadka shinnida xanaanayow Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.